أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتاي مع السند كسر دواد ورك هبين نمي أعلن سيدة ميديا وهبين نمي جمعا سوغلي سوغلو بحساسي اي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي ينبحو روب لك بلان قاضي او دياشي كسو جيدة قبل كقدو إسلام مركاسين الدبر جبين حقن كوهاية دوهاني محمد عبدالله فرماجو أحمد مدوبي iyo Roble isku raacay halka lagu qabanayo doorashada gobolka Gedo Xilibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo shaaciyay guul mucaaradka uga soo hoyatay maamulka Galmudug dabar jibin xoogan waxay ku tahay doohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku horeeyay caqabadaha ugu weyn ee xiligaani ay wajahayso doorashada Soomaaliya ee meel dhaxmaraysa ayaa noqotay doorashada 16 kursi oo taala deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubaland ee Garbaheere caqabadaani waxay salka ku haysa maamulka gacanta ku haya magaaladaasi oo aan hoos tagin Jubaland oo xaq u leh inay maamusho doorashada 16 kursi qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa maalmo ka hor Muqdisho kula kulmay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble waxay kala hadleen arrimo quseeya gobolkaasi oo ay ka mid yihiin abaaraha gobolkaasi halkeeyay duqaynta dhanka cirka ah oo ay ku eedeeyeen dawladda Kenya iyo arrimaha doorashooyinka odayaasha ka yimid Gedo waxay si gaar ah kulankooda Roble diirada ku saareen arrinta doorashada kuraasta taala magaalada Garbaheere ee uu ka taagan yahay khilaafka xoogan Nabadoon Cabdinaasir Maxamed Shiiq oo ka mid ah cuqaasha la kulantay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaaraha ay kala hadleen iskuna afgarteen in doorashada lagu qabto magaalada Garbaheere waxaan isku afgaranay in Garbaheere lagu qabto doorashada markaan Ra'iisul Wasaaraha ugu tagnay waxa uu yiri waan qabaneynaa wayna ka dhacaysaa Garbaheere doorashadu ayuu yiri Nabadoonka Nabadoonku waxa uu intaas ku daray in rajo wanaagsan ka qabaan in doorashada lagu qabto magaalada Garbaheere maadaama Ra'iisul Wasaaraha oo mas'uuliyad ka saaran tahay doorashooyinka qaranka ilaa iyo hadda waxa la isku raaci laayay hannaanka loo qabanayo doorashada Garbaheere Jubaland maalmo ka hor waxay shaaciyeen in 27 gudahooda lagu qaban doono doorashadaasi waxaa jira warar hoose oo sheegaya in Jubaland ay qorsheynayso in doorashada kuraasta ay ku qabato meel aanan ahayn Garbaheere si gaar ah magaalada Ceelwa ayaa la sheegaya in Jubaland ay qorsheynayso inay ka dhacdo doorashada kuraasaasi si kastaba ha ahaatee Axmed Madobe iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isku raacay halka lagu qaban doono doorashada Gedo isla markaasina way shaacin doonaan dabar jabin xoogan ayay ku tahay dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa dhinaca kale wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa oo markale dib loogu doortay golaha shacabka ayaa bogaadiyay doorashooyinka lagu soo gabagabeeyay dhuusamareeb iyo gaalkacyo Odawaa oo ka hadlay munaasabadda loo qabtay xildhibaanada la doortay oo isagu ku jiro ayaa shaaca ka qaaday in dowlad goboleedka Galmudug ay tahay meesha keliya ee laga soo saaray xubno la og yahay in ay ka tirsan yihiin dhanka mucaaradka Soomaaliya dowlad goboleedka Galmudug waa meesha keliya oo mucaaradku calaamadoodii la yaqaanay laga soo saaray aniga ayaana kow ka ah ayuu yiri sidoo kale wuxuu raaciyay waxa asalka ah aan isleeyahay reer mudugnimada ruuxeeda qayb ka ah is-ogolaasho ayay ku salaysan tahay is-aqoonsi ayay ku salaysan tahay dhinaca kale wuxuu tilmaamay in dowlad goboleedyada kale gaar ahaan kuwa muxaafidka ahi aysan soo saarin qof mucaarad ahi halka kuwa kale ee mucaaradka ahna aysan soo saarin qof muxaafid ahi sida uu hadalka u dhigay hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo Galmudug ay soo gabagabaysay doorashada golaha shacabka waxaana xubnaha soo baxay ka mid ahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Odawaa mahad salaad oo ka mid ahay xubnaha firfircoon ee mucaaradka si kastaba ha ahaatee dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa waa loo yaabaa fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ku yaala shabeelada hoose madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor oo afka furtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ee ku leedahay deegaanka Bariire ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka shabeelada hoose goob joogayaal ku sugan degmada Qoryoole ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacay xerada ciidamada Uganda iyo agagaarkeeda balse aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay wala wararka qaar ay sheegayaan in uu jiro khasaare dhaawac iyo dhimasho halkaasi ka dhashay ururka Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegay inay madaafiicda ay la heleen gudaha xerada ciidamada Uganda isla markaasina
خساره حوغن اي غارسيين بلس ايسان جيرين داد مدح بنان او حقيجين كرا شايغا شدا ورقال شباب وررقا ايا وحاي انتاسي كدر يانين عيد مدى يوغان دادن كودا اي ويررقا مدى في عيادا كجوابين اسلامار كانت دور مدفع اي كتورين ديگان ندا كدو دو ديگان كبرير اي قبل كشبه لده حوسي وررقين قدن بي اي نغا سوگار اي ديگان كبرير اي قبل كشبه لده حوسي ايا وحاي شايغا يان ان اي حالة دو اي تهي مد ديگان اسلامار كاسينا هولها اسكو سعود كددك اي قناعسيغا اي سي عادي اي اسعودان ما aha markii ugu horeysay oo weerar xoogan ay soo qaadan ururka Al-Shabaab kuna soo qaadan ciidamada AMISOM inta badan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda iyo shabeelada hoose ayay ka dhacday in weerar xoogan oo gaadmo ah lagu dilay ciidamada AMISOM dhinaca kale qorqor oo fariin culus u diray xilibanada ka soo baxay Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb galay munaasabada ka dhacday magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka qorqor ayaa markii hore fariin gaar ah u diray xilibanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo baxay Galmudug wuxuuna ugu baaqay inay la yimaadaan matalad dab ah iyo sidoo kale wax qabad muuqda afarta sano ee soo socota xilibanadii la doortay Hambalyo iyo Bogaadin kadib waxa aan idin leeyahay deegaanadiina la socda duruufaha iyo waxyaabaha ku xeeran iyo in Galmudug ayaad ugu timaadaan afarta sano ee soo socota wax qabad aad sameeyseen ayuu yiri Axmed Qorqor madaxweynaha Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xubnaha soo baxay ay qaarkood ka aragtay duwan yihiin balse muhiimaddu ay tahay wax qabad muuqda dhinaca kale madaxweyne qorqor ayaa soo hadal qaaday doorashada weli socota maadaama la dhaafay 15kii Maars oo lagu balamay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka wuxuuna ka digay in mar kale dib loo sii dheereeyo xilliga doorashooyinka hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ku guuleysteen in waqtigii loo qorsheeyay ay ku soo gabagabeeyaan doorashada qaranka musharax madaxweyne Abshir Veero ayaa ka soo jawaabay hadalkii ka soo yeeray Axmed Qorqor hadalkaasi oo ahaa in uu ka shaqeeyay dimuqraadiyadda Abshir Veero oo safar shaqo dibadda ah kaga maqan dalka ayaa aad u la yaabay hadalka ka soo yeeray Axmed Cabdikaariye qorqor ayaa sheegay in uu doorashadii Galmudug si cadaalad ah u maamulay laakiin hadalkaasi waxaa ka diiday musharax madaxweyne Abshir Veero oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii Galmudug iyo Soomaaliya dib u dhiskeedii qayb weyn ka qaatay musharax madaxweyne Abshir Veero oo hadalkiisii ku bilaabay ayaa yiri Axmed Qorqoro maxaad u taqaanaa dimuqraadiyad halkee ayaad wax ka soo baratay ilaa dadka waa is yaqaanaa ee dadka iskuma dhuunte waxaa xaqiiq iyo marqaati ku haynaa in aad ku tumatay kuraastii baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya ee Galmudug taalay lacagna aad ku bedelatay aan waxaan haynaa xogta doorashadii Galmudug ka dhigtay beec mushtarka aad adigu leedahay aadna hilmaamtay in aad shaqaale aad u tahay shacabka Galmudug iyo danta Galmudug qorqor Galmudug dib ayaad u dhigtay waxaad dib u dhigtay waxaan ka soo shaqeynay sanado badan waxaad iska horkeentay beelihii Galmudug degnaa baarlamaanka Galmudug waxaan ugu baaqayaa in maamulka fadhiidka la haray ay wax ka bedelaan sida ugu dhaqsiyaha badan Galmudug waxaa ka jira abaaro saameysay shacabka ku dhaqan oo ilaa hadda wax aan laga qaban waxbarashadii iyo caafimaadkii oo liita Galmudug iyo aniga oo faraha ka sii baxay beelaha dega Galmudug aanan heshiis ahayna ayuu yiri shacabka waxaan ka codsanayaa inaad sabar u yeelataan ninkan gabalkiisa dhacay waa in aan ka shaqeynaa si degdeg ah annagoo midaysan oo danteena ka shaqeynayno mustaqbalka caruurta Galmudug eegayno saan ninkan u sugootin lahayn si degdeg ah waa inaan ninkan iska saarnaa oo karaamada xun inuu soo hooyay qorqoro xusuusna uu Galmudug iskama dhismin ee awowiyaasheena hooyooyinkeena iyo caruurteena dhiiggooda ayaa ku daatay gumaystihii ilaa iyo hadda adigana waxaad caado ka dhigatay in Galmudug ay tahay suuq xarasha waad isku kaysoo jeedisay waan isbaranaynaa in aan Galmudug iyo Soomaaliya layga taaban karin adiga iyo kuwa kula midka ah oo hunguridoonka ah ee maamula gobollada iyo federaalka ugu dambeyn waxaana waqti ku bixinaynaa si aan shacabka Galmudug ugu horwareejin lahayn maamulka fadhiidka ah ee qorqor. dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.